رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية مدن حسن علي قيري أي شيء حكومة دي سوى أي وضو قرشيال أي مركز كلة عالية سيدي أي وحقوق قبل لهايين لن يرى الصومالية دي كحران حبسية دلك ديبا ديسا وحانا جرتين لن يرى بدن والصومالية أي كحران يهين دلالك كينيا سود أفريكا السودان تلياني قاية ودمك لو عالم كوية الله انديانا أي قيب كتاي وحانا لن يرى دن الصومالية دي حران الله يستدن بيك الأدوان ودولدها أحران أي كسو إيديين dhalinyarada ugu badan ee hadda la hadalayaana waxay ku xiran yihiin dalka India kuwaasi oo dawladda India ay ku eedaysay in ay ahaayeen burcadbadeed Soomaaliya isla markaana ay ka qabteen xeebaha Soomaaliya iyaga oo ku gado jira howlgalka burcadbadeednimo sida ay sheegeen hadaba ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayri ayaa hadalkaasi ka yiri kadib su'aal la weydiiyay waxana ra'iisul wasaaraha hadalkiisu u dhacay waa runtii wax aad looga xumaado in dhalinyaradeena ahaad mustaqbalka ummada Soomaaliyeed inay iyaga dhibaateysiin dhibaatadaasi waxay salka aadan ku haysaa dhibaatooyinka badan ee ka jira dalka Soomaaliya kamid tahay nabadgelyo xumada shaqo la'aanta dhaqaale la'aanta horumar la'aanta wadanka iyo ummada Soomaaliyeed ama dadkii Soomaaliyeed oo aan dalkoodi ku qabin niyad wanaag waa in la dareemo dalkan in la isla leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed si wax looga qabto arrimahooda anagoo u taagan maalin walba haddana waxaan aaminsanahay anigu muhiim inay tahay dalkan in nabad laga sameeyo dhaqaalihiisa la kobciyo shacabka niyadooda la dhiso ummadda la isu soo dhaweeyo cid walba oo shaqo doonaysa ay mustaqbal shaqo heli karto horta si aan u yarayna dhibaatooyinkan dadka Soomaaliyeed oo qaxaya waa inaan isweydiinaa maxaa qaxinaya dadka muxuu quxuqo fi dalkiisa uga tagaa wuxuu uga tagaa inuu ka waayay noloshii uu rabay dalkiisa waxaan dhihi ka shaqayn doonaa haddii ilaahay iraada shaqadeedana aan bilownay naga daacada ilaahaynaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo inaan wadanka xaaladda uu ku jiro wax ka bedelno taasoo marka dambe keeni doonta in haddii ilaahay iraada dhalinyarada Soomaaliyeed dhib ka baxaan waa naloo soo sheegaa meelo ay ku dhibaataysan yihiin qaar meelo ku xiran oo xukuumaddeeda ay ka shaqeeyaan ugu shalayto xukuumadda shirka xukuumadda golaha wasiirada ayaa arrima saasa looga hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed oo meel ku xiran oo ay tahay dowladdeedu u gurmato waa u gurmanaynaa si laakiin karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo meelna izza iyo karaamo ku yeelan mayno haddii aan dadka Soomaaliyeed aanay dalka gudihiisa wax ka qaban hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayri ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xabsiyada dalalka caalamka ay ku xiran yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo siyaabooyin kala duwan dalka uga baxay ama looga qabtay waxaana xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayri ay ballan qaaday inay dadaallo u gali doonto sidii dhalinyaradaasi wax loogu qaban lahaa.